abi wanaagsan qodobada wararka idaacadda kulmiye caawidiisa waxa ugu waaweyn xaaladda magaalada baladweyne ee gobolka Hiiraan oo caawa degan kadib markii maanta halkaas ay ka dhaceen barnaamijyo rabshado wata odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo sheegay in talidka booliska Hirshabeelle ugu hanjabay in ay xiri doonaan hadii uu sii socdo barnaamijyada baladweyne ciidamada amniga ee galmudug oo sheegay in ay gaalkacyo ku qabteen jawaano qarxay laga soo buuxiyay ciidamada Kenya oo sheegay inay dileen saddex dagaalamo oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib weerar ay ka fuliyeen Kaynta Boni jabhada ONLF oo waxba kama jiraan ku tilmaamtay inay ka hareen tartanka Ethiopia ee doorashada sanadkan soo socota kooxda galmudug oo iska xaadirsay ciyaarta kama dambeysta ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo Turkiga oo ku hanjabay inuu cagta marin doono jeneraalka jabhada hogaamiya ee ka dagaalanta dalka Liibiya habeen wanaagsan saaxiibyaal waa habeen axada isniin ayaa soo gelaysa waa 7-20 bisha Diseembar sanadka 2022 warkaas oo dhan waxaa la diyaaray Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim maasaneed Xuseen Cabdulla Maxamed habeen wanaagsan saaxiibyaal wararkii oo dhan waxaan ku hormarayaa xaaladda magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa caawa lagu soo warramayaa in ay degan tahay kadib markii maanta ay halkaasii ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata iyadoona sidoo kale odayaasha gobolka Hiiraan ay sheegeen in taliska booliiska Hirshabeelle ugu hanjabeen in ay xiri doonaan haddii uu sii socdo dibadbaxyada magaaladaasi axmed maxamed ibraahin ayaa wararkan soo koobaya wararka caawa ka imaanaya magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaaladu ay tahay mid degan kadib markii maanta ay dhaceen banaanbaxyo rabshado watay kuwaasi oo dad ku dhaawacmeen shan ruux oo rayid ahi ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen banaanbaxyadii maanta kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamada dowladda ay halkaasii ku sugnaa dadka banaanbaxay ayaa waxa ay ka soo horjeedeen xarig loo geystay dad shacab ah oo lagu xiray saldhigga booliska magaalada Baladweyne kuwaas oo tiradooda lagu sheegay inay ka badan yihiin ilaa 70 ruux dadka xiran ayaa qaarkood waxa laga la baxay habeenimadii xalay guryahooda kadib markii ay u dhaceen ciidamada military ga Soomaaliya ee halkaas ku sugan halka qaybta kalena la xiray saakay kadib markii hawlgal ay sameeyeen ciidamada military ga Soomaaliya ciidamada Ethiopia iyo kuwa Djibouti oo isgarabsanaya lagu soo qabqabtay odayaasha dhaqanka magaalada Baladweyne ayaa la sheegay in ay wadeen dadaal lagu xalinayo xasaradda ka taagan magaalada Baladweyne hayeeshee waxaa jirta in loogu hanjabay in saldhigga ciidanka booliska lagu xiri doono maadaama qaybtooda lagu eedeeyay in ay iyaguba ka dambeeyeen rabshadihii Baladweyne ka dhacay sidaasi waxaa sheegay nabadoon cilmi xagar guure maalmahan waxaa ka socday magaalada dibadbax lagu diidan yahay Hirshabeelle qolo jabhadana waxay joogtaa meel magaalada ka baxsan hase ahaatee magaalada waxaa ku soo kordhay habeenkii ciidamada Itoobiyaana iyo Djibouti loo adeegsan guryihii laga bixi waayo marka dadkiina habeenkii guryaha loogu dhacayo la xirxirayo ayaan saakay annagoo konton oday aan isku nimid arrintii aan xamili weynay dadan dembi gelin ayaa xiran qofkii dembi galay oo dembi lagu helo waa waajib in la xiro laga wasado dembigaas laakiin dadan dembi gelin oo shaqo ku lahaynaa la xirxiray markii nala yiri dabcan maamulkaana u yeeray shiraa lala galay sida la sheegayo shalay miya daraadiya ma aqaan almuhim military hadhin boolis hadhin dadkii guryihii habeenkii lagala baxayaa xabsiga lagu gurayaa banaanbax mar hore dhacaad ayaad ma taqaanaa u jirtay jabhadaad ka tirsan tahay cid walba waa la iska xirayaa marka waxaan xamili weynay dadkaas dibka loo geysanayo Soomaali ixtiraamada xamaal ka sareysa oo la salaaxaa ma jirto waxaan aadnay wasiirkii arrimaha gudaha federaalka asagiina waxaan la yiri loo ma tegi karo oo waa hurdaa 1 kilometer aan u dhaaf waaynay meel laba xidiglaa aan loo yimid wuxuu yiri waa hurdaa iska baxa waa soo baxay waxaan yiri war xageeyuu ku dhow annagu dadku waa dadkeennii dib uma rabno magaaladu waa magaaladeennii qoodana ma rabno annagu waxaan nahay dad dowlad ku noola guddoomiyihii gobolkan aadnay asagiina waxaan la yiri waa hurdaa waa iskaga soo noqonay saldhiggii baan nimid isha askarna loo soo diraa la yidhi odayaasha laftooda ha la xirxidho waxaan oo dhan iyaga ka dambeeye annagoo joogna gobolka waxaa la yidhi xabadaha dhacay barnaamijaha wuxuu ka socdaa xaafad la yidhaaha kor iyo nuur xawaad maanaan ogeyn qaalina kama nihin annagu dad fowdana ma ahin oday dhaqanaan nahay nabadoon magaciisa waa garan kartaa saddex ka mid ah dadkii la xiray habeenimadii xalay ayaa la tilmaamay in loo gudbiyey xabsiga weyn ee magaalada Baladweyne kadib markii lagu eedeeyay in ay ka dambeeyeen dibadbaxyada halkaasii ka dhacay
saddexda ruux ayaa la sheegay in la soo taagi doono maxkamad waxana lagu kala magacaabaa Cabdiraxmaan Xuubi Barqadle oo ah afhayeenka jabhada uu hoggaamiyo General Xuud Cali Daahir Xiru oo isna ahaa wariyashii ka howlgali jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne iyo ganacsade Xasan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Habi Mahadsanid Axmed ciidamada amniga maamulka galmudug ayaa sheegay in ay magaalada Gaalkacyo ka qabteen jawaano lagu soo raray waxyaabaha qarxa hadaba qadka telefoonka xilligan waxaa si toos ah ugu jira wariyeena magaalada Gaalkacyo Liban Cajiib Haaji Liban soo dhawow faahfaahinta wararka naga si waa maasantahay cad qani ciidamada amniga dowlad goboleedka galmudug oo muddooyinkii ugu dambeeyay howlgalo ka waday magaalada Gaalkacyo ee deegaanada ku xeeran ayaa waxay shaaciyeen inay gacanta ay ku soo dhigeen jawaano laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa isla markaana la qorsheeyay in laga sameeyo miinooyinka gawaarida lagu dhajiyo sida ay sheegtay wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug waxana arintan ay ku soo beegmaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Gaalkacyo uu ka socday howlgalo xoogan oo ay wadeen ciidamada amniga isla markaana lagu baariyay guryaha ku yaala afarta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo waxana howlgalkan uu daba socday kadib markii dhawaan magaalada Gaalkacyo lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana wasaaradda amniga ay shaacisay in magaalada laga bilaabayo howlgalo xoogan oo lagu soo wiyo amniga maadaama magaalada Gaalkacyo ay sheegeen inay ku jiraan waxyaabaha qarxa oo la doonayo in lagu dhibaateeyo shacabka degan magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Midow waxana horay u jirtay in wasaaradda amniga ay sheegtay in qofkii lagu arko ama qofkii ka kireeya shakhsi uusan aqoon guriga ay wasaaraddu tilaabo ay ka qaadi doonto isla markaana xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo la dhigayo inkastoo wasaaraddu ay ka gaabsatay inay faahfaahin rasmi ay ka bixiso inay jiraan dad lala soo qabtay waxyaabahan qarxa ee laga soo qabtay mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Midow adoo maasayn hayli Ban Cajiib Haaji oo Gaalkacyo ku suganayo ahaa ciidamada Kenya ayaa sheegay in ay dileen saddex ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib weerar qorsheysan oo lagu qaaday Kaynta Boni Maslax Abuukar Haaji ayaa warkan dalkaasi ka yanooga soo diray ciidamada gaarka ah ee difaaca Kenya ayaa subaxnimadii hore ee Axadii maanta waxa ay weerareen oo ay burburiyeen sida ay shaaciyeen xero ay ku sugnayeen kooxda Al-Shabaab xubna ka tirsan oo ku taala Kaynta Weyn ee Boni gobolka Lamu dhulka xeebta Kenya ciidamada sida gaarka ah u tababaran ayaa la sheegay markii weerarkan ay fulinayeen in si taxadar leh ay u fuliyeen isla markaana ay ku dileen afar ka tirsan kooxdii Al-Shabaabka ahaa ee halkaasi ku sugnayd waxaana ay soo heleen qalab isgaarsiineed iyo hub ay u adeegsanayeen kooxda Al-Shabaab in ay ku dhibaateeyaan dadka deegaanka Lamu ee dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya intii lagu guda jiray weerarka ayaa sidoo kale waxaa warbixintan lagu sheegay in agagaarka deegaanka Posia ay ciidamada difaaca Kenya ku xireen laba qof oo la rumaysan yahay inay ka tirsanaayeen kooxdii halkaasi ku sugnayd ee Shabaab ka tirsan afar maalmood kor kooxda Al-Shabaab ayaa afduubtay oo qoorta ka jaray mid ka mid ah gudoomiyaasha deegaanada ismaamulka Wajeer taasoo keentay in ciidamada ammaanka Kenya ay sameeyaan dadaalo dheeraad ah oo ay uga hortagayaan in kooxdan dhibaatooyin kale ay ka geystaan gudaha dalka howlgalkan ayaa ku soo aadaya dhinaca kale xilli taliyaha booliiska gobolka xeebta dhowaan uu shaaciyay in ciidamada amniga heegan la geliyay si inta lagu guda jiro u dabaaldega ciidda masiixiga iyo soo dhaweynta sanadka cusub dalka aysan uga dhicin weeraro argagixiso markana Ethiopia jabhada ONLF ayaa waxba kama jiraan waxay ku tilmaameen in aysan ka qayb gelinin doorashada Ethiopia ka dhici doonta sanadka soo socda bartamihiisa sida warkani ku dhameystirayo Cali Cilmi Salaad kadib markii maalmo ka hor ururka ONLF lagu wargeliyay inay is soo diiwaan galiyaan hadii ay doonayaan ka qayb galka doorashada guud ee Ethiopia ay dhacayso sanadka 2022 ayaa haddana waxaa jiray hadalo la isla dhaxmaraya muddooyinkan kaas oo ah in ONLF loo diiday ka qaybgalka doorashada Ethiopia ee dhacaysa sanadka cusub ee maalmaha ay ka dhiman yihiin afayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmoogi ayaa arintaasi ka hadlay isaga oona waxba kama jiraan ka dhigay wararka sheegaya in ururkaasi loo diiday ka qaybgalka doorashada Ethiopia
waxa ka jira majab hadmaan adigu oo nalf ba shuruudihii xisbi buuxin weeyday oo qaar kale buuxiyay kula tahay bibiidan dar hadal loo dhoobay waa inay heshay ku tala jirtay oo nalf 36 sano jirtay oo doorashadii 92 ka dhacday Somali state kelka Soomaalida ku guuleysatay oo isbeddelkii dalgiga dawladdi aan tii shuuciga ay ku dhacday ka qayb qaatay yaani 36 sano 37 sano jirtay oo maamul halgan siyaasi ah oo nabadaysan soo gashay oo halgan siyaasi ah oo hubaysan soo gashay yaan u qalmin inay xisbi noqoto iyaga gadmeysa sax ma warkaas ururka oo la xisbiyadii ugu horeeyay ee bilaabay prosesska isdiiwaangelinta isu diiwaangelinta doorashada ahaa ee shirweynayaashii laba shirweyn ee qabanay doorashada dartay ayaa ka mid ah doorashada iyo isla qabatsiinta duruufta isu diyaarinta ee xubnaha iyo shuruudaha loo baahan yahay deegaanka kala duwan laga keeno yaanu buuxinay laba saddex qodob oo yar yar waxa jiray farsamo ah oo adreesi iyo telefoon iyo dad saxiixiyo ka dhiman dad 12,000 oo aan la faygeysay kuwaana waa la saxay marka qolada leen kale ku soo xigan weeye waliba nambarada u sareeya recordka wada shaqeynta anaga gudiga doorashada ee heer federaal ah xisbiyada ugu horeeyay ee shirarkooda ka qayb galay ee Code of Conduct-ka sharciyada hadda lagu shaqeeyay wax ka dajiye lixdi xisbi ee kaalmeynaya baan kamid ahayn marka we are online ma aha ma nihin maalmihi dambe waxaa jiray warar sheegaya in ururka ONLF uu laba garab u kala jabay oo garab kamid ah ay galayaan doorashada ka dhacaysa Ethiopia halka garabka kalena la sheegay inay ka hor yimaadeen sida ay wax u wadaan qolyaha kale balse war goor hore ka soo baxay ururkaas ayaa lagu beeniyay in ONLF ay laba garab u kala jabeen iyadoo garoonka kubadda cagta ee injineer Yariiso maanta lagu qabtay mid ka mid ah kulamadii ugu xiisaha badnaa ee tartanka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa kooxda maamulka Galmudug waxa ay iska xadiriyeen ciyaarta kama dambeysta ah ee tartankaasi. Hanad Maxamed Karama ayaa faahfaahinaya. Kulankii koowaad ee wareega semifinaalaha ama fadhmaadka tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ee gobolka Banaadir ayaa galabta la ciyaaray waxaana galabta ciyaar adag wada qaatay kooxaha kalmadtilaya labada maamul ee dariska ah Galmudug iyo Puntland. Kulankaana waa mid si weyn loo wada sugayay ayaa waxa xiisisa laga dareemayay garoonka Engineer Rizzo oo galabta ka duwanaa galbi hore waa sacabka iyo sawaxanka kumanaa taageerayaala kuwaas oo soo buuxdhaafiyay garoonka iyagoo kala taageeraya labada dhinac Galmudug iyo Puntland ciyaarta galabta ayaa wixii guush raacday oo 2-2 ku adkaaday kooxda Galmudug iyadoona sidaas Galmudug ay ku tirsatay finaalaha tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ee gobolka Banaadir macalinka ciyaartooda Galmudug Axmed Taliil Cali ayaa kula hadlay garoonka markii ciyaartu soo dhamaatay idaacadda kulmiyada ugu hambalyeena maadaama aad waqtigii ku hurtay inaad horumarinta bulshada sameeydeen maanta waxay ahayd maalin qaali ah in Galmudug gaartay guul leh ma ahan in ay tabar xun tahay marba waxa ku aaminay inaan sanadkan guul gaarno diyaar garow fiican aan wadnay muddo 2 bilood ka badan aan wadnay magaalooyin kala duwan ee caasimadaha Galmudug waxaan ka soo xulnay ciyaartooy fiican ciyaartooy kale oo qiimo badan waxa ka keensana Finland iyo dunida meelo kale kala joogan looma kalan Galmudug laakiin waxaan leeyahay in aan maanta final gaarno waxaan oo qurux badan insha Allah waxaan rajaynaa koobka sida ku qaadilayna dadaalkeena galno ku hamina insha Allah inay qaada Galmudug sanadkan oo sanadkii Galmudug wax kale oo hadda aan hamina ma jirto waxaan leeyahay marbeeto ama santiin taageerasho xalay aadan kugu mahadcelinayna maadaama waqtiga qurux badan ee dhibaatadan aa u soo horteen mar walba taageera waa hoganka guud ee xulka Galmudug idinkana waxaan leeyahay nasiib wacan insha Allah finaalkan si raaxna ku qaadna rajaynaa Maxamed Maxmuud Sirqaawi oo isna noqday ciyaaraanka ugu wanaagsanaa ee galabta garoonka ayaa isna wax ka weydiiyay dareenkiisa iyo labada gool uu galabta u dhaliyay Galmudug wallahi dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay aad iyo aad baa ugu faraxsanahay koobkan markuu bilaabmayo baa ku tashanay inaan geyno caasimadda Galmudug Goosmareeb si aan ugu soo damaashaano meelaha Galmudug magaalooyinkooda oo dhan ilaa iyo finaalka Nobel ama koobka waxaan naga go'an inaan qaadno wallahi run ahaantii aad iyo aad baa u dareemayaa waliba aniga farxadeed waxa iga sharaf badan ba farxadda faamiligeyga iyo farxadda dadkayga aniga taageeray gaar ahaan reer Galmudug oo kale aad iyo aad ugu faraxsan aad iyo aad ciyaartaas waxaan leeyahay finaalka anaga waa cad waan qaadanay insha Allah dadaalka iyo dadaalka macallimiinta ba taageerayaasha waxa leeyahay farxadina saas uun bay u soo soconaysa markii la yaa laga ma yaabo inay niyad jabino dhanka kale toobar ku xigeenka ciyaartooda Puntland macan Jabra
oo isna kula hadla garoonka ayaa wax ka weydiyay guldaradan ee la kulmeen galabta waa guushu halkeedii insha Allah ta'ala waxaan u nimid inaan badino ama barbarro aan in laga badiyo nasiib nasiib uu yeelan laakiin nasiib wala waxa qaatay maanta guusha galmudug ana waa laga badiyay dhimaale sarax dambe insha Allah een waxaan u baaqay taageerasheeni inaysan yishabin waxa wasarad waa qaadnay laba sano waa laga qaaday insha Allah ta'ala kulay een bulooni waa cadiib iyo madaw insha Allah ta'ala waa guuleysan doona sarax dambe insha Allah ta'ala galmudug ayaan haatan markii ugu horeysay taariikhda waxay galabta sida ku tigsatay finaalaha kama dambeysta tartankan maalintii Bria ayaa sidoo kale ciyaari doona kulanka labaad ee wareega semifinaalaha tartanka kubada cagta maamulada dalka ka jiray gobolka Brandir waxaan wad ciyaari doona kooxaha kala metelaya koonfur galbeed iyo gobolka Brandir ugu dambeyntiina saaxiibayaal Turkiga hadii aan warka ku saabsan eegno wasiirka difaaca dalkaasi Turkiga Hulusi Akra ayaa digniin adag waxa uu jeediyay generaalka lagu sheegay inuu falaagada yahay ee ka dagaalama dalka Liibiya Khalifa Haftar leeyahay maanta oo hadda ayuu digniintan soo saaray wasiirka difaaca ee dalkaasi Turkiga Hulusi ayaa wacad waxa uu ku maray in hadii general Haftar uu weeraro fariisimaha military ee ay xoogga dalka Turkiga ku leeyihiin Liibiya ay taasi ka dhigan tahay dhamaadka general Khalifa iyo kooxdiisa Ankara waxay si weyn u taageertaa xukuumadda oo caalamka aqoonsan yahay ee ka dhisan Liibiya iyada oo la joogo ama la joogitaanka Turkiga ee Liibiya wax badan ay ka bedeshay wajigii dagaalka ee dalkaasi waxaana muddo gaaban ama muddo kooban gudaheed gacanta looga dhigay generaalka iyo kooxdiisi deegaana dhowra hadalka wasiirka gaashaaniga ee Turkiga ayaa waxa uu iimaanayaa iyadoo maalmo ka hor general Khalifa Haftar uu ku goodiyay in uu beegsan doono ciidamada Turkiga ee taageeray dowladda dalkaasi Liibiya